wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland laba shaqo ay waddanka waxa saaran tahay labada shaqo kala ah hirgelinta wadooyin cusub iyo gacan ku sii haynta kuwii hore aynu horay u haysanay madax jirkooga. Wakaaladda horumarinta wadooyinku waxay gacanta ku haysaa imiga mashruuca ceeri gaabo, mashruucii Buurama Fardahal loo yaacdo, mashruuca Oodweyne oo insha allahu isaguna daraasadiisa hadda bilaabmayso. Waxay kormeer ku leedahay mashaariicda laynaga caawiyo SDF-da inaga caawiso ee kasoo bilaabmaya Burco oo dhowriyo 60 kilomitir iyo Birishaba isku jiraan. Waxaa kaloo shaqada han qabanno ka mid ah inaanu deegaanada kala duwan ee Soomaaliland hadba intaanu gaari karno tamarteedu gaadho hanu ka caawino isku socodka. Maxaa iska qusaya hadaba dhanqaalaha iyo infrastructure-ka ama qaybaha wadooyinka? Wadooyinku waa halbowlaha dhanqaala abuur ama halku dhanqaala laga samayn karaa ma soo maro. Tusaale ahaan, inta buuraha kul iska hooseysa ama dhulkeena xidhan, qofka beer beertay, tamaalida soo saaray, meel uu iib geeyay aan lahayn, haddii ha ugu tago gaari amba uu access u lahaan lahaa soo u keeno, wuxuu qofkaasi ku sii dhiirin lahaa oo had iyo jeer uu horumarin lahaa, sida wax soo saarkiisa u kordhin lahaa. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa laba magaalo, waa magaalada Buurama iyo magaalada Ceeri Gaabo. Magaalada Buurama intaan waddadu gaarin ama dhowr 20 kilomitir ay la mid ahayn Saweekeed, waxaa ku dhacay isbeddel dhaqan dhaqaale. Waxaa fiday magaaladii, waxaa soo kordhay dadkii magaalada Buurama dhexdeeda kama hirgeleen iyadoo aynan laami gaarin. Waxaa soo yaraaday waqtigii, waxaa soo yaraaday gaariga aad ku tagaysay maintenance-kiisii ama waxaad ka baqanaysay. Sidaas la mid ah, magaalada Ceeri Gaabo intayna waddada lahayd waxay ahayd meel go'doona, waxay qaadan jirtay muddo dheer, weliba marka roobku helana waxay qaadan jirtay ayaamo fara badan. Maxaa isbedelay hadda? Waxaa loo socdaa inta ugu badan 5 saacadood, mararka qaarkood markii horena 24 saacadood ama wax la socon jiray wax ka sii badan mararka qaarkood marka roobku helo. Magaalada Ceeri Gaabo laamiyo dhexdeeda may maray, inaha ugu badan waxaa ka geystay gacanta ama dowladda hoose caawiyo waxa wakaaladda horumarinta wadooyinka. Magaaladu may fideen, mayna horumarteen. Baabuurka ugu yar marka magaalada Ceeri Gaabo wadada Ceeri Gaabo bilaabmay, baabuurka ugu yar wuxuu ahaa gaariga sarifta. Imigana waxaa lagu wataa magaalada Ceeri Gaabo baabuurta Hargeysa lagu wato iyo kuwa ka sii qurux badan. Taas maxaa keenay? Waxaa keenay isbeddelka ay ku sameysay wadadu. Banka saraareed oo intaad aragteen heesaha amada inta badan harad lagu dhiman jiray waqti dheer qaadan jiray tuulo dan markaas shaaka cabtatii kale adigoo afka dibnaagu sii diiray hibad gaarsa bimacna waxa keentay intaad dadku soo dhiiradeen oo urbanization-ka qayb ka ah wadanka. Sidaas si la mid ah, haddii aynu helno wadooyinka ama wadooyin fara badan, maxaa inoo suurtagelaya? Waxaa suurtagelaya in cid walba ay ku dhiirato deegaanka iyo meeshay joogto si wax uga soo saari lahayd, suuqana si biyar ku geyn lahayd. Maadaama aan wax la saaranahay, haddaba maxaan halkan uga sheegaynaa? Intana la taallaa waa in xadidan awooddayadoo gaaban iyo anagoo dadaal badan samaynaba. Waxaanu noo qorshaysan haddii alla yidhaahdo xog ururin saamaynta dhaqan dhaqaale ay soo kordhiyeen labada waddo iyo kuwa kale samaynaba. Waxaa noo qorshaysan oo baseline anagoo ka qaadanayna inii horan ahayna maxay isbeddel ku keeneen wadooyinkan wadanka intii aan ka qabanay. Waxaa noo qorshaysan daraasado fara badan si wadanka looga sameyn lahaa insha allahu tacaala. Daraasadu waxay qayb ka tahay fulinta waxa ka muhiimsan daraasada. Markaad talo la helaaba marka saasoo kale ahayd marka talo la helaaba marka xog la helaaba talo la helaa bimacna taas waxa weeyaan imiga mashruuca Ceeri Gaabo waa mashruuca keliya qaranku humaalgeliyey aan hal dollar idinku darsan waayo tan iyo bilowgii raggii bilaabay baa kamid ahaa maqofka koowaad baaban ayaaba kamid ahaa. Waxa weeyaan waxaa lagu galay iyadoo aan daraasad la sameyn. Tii waxaanu ka dhaxalay laba carqaladood oo ah inaynan garan karin mashruuca wuxuu u baahan yahay budget iyo waqti intee lagu ku dhammaanaya. Haddaba waxaanu shalay soo marnay inuu ka faa'iidaysanayna, waxaanu qorsheynay inaanu daraasadaha farabadinno,
daraasada mararka qaar kood waxa soo dhacday inay qoladan carabta oo kale inta iska timaado tiraada wax mashruuc ay ni diyaar ma jiraan si taan uga faa'iideysano inaan daraasadaha farabadino daraasadahaas waxay noo waxa kale waxa kale inoo sameynayaan inaanu kala xulan karno tee dhaqaalaha u muhiima wadada dhaqaalaha u muhiima tee dib u dhigan karnaa teese budgetka aynu haysano maanta aynu ku geli karnaa waxaan noo qorsheysan inaanu qoraalo farabadan ama burburusalo farabadan sameynaa insha Allah ta'ala seen adduunyada wax nooga caawisay ummada kale ba la heegsano waxaan jecelnahay inaan wadadan shalay dhisnay tamaantu ka duwanaato hadii la yiraahdo oo tay ahaan waxaan sameynaynaa madaxweynuhuna khayr Allah si lagu boorigeli lagu booriyay tiim wareega oo meelaha xidhan ee ilaha dhaqaalaha hadii jeer hadba karaankeena sidii loo baneyn lahaa waqtiga gaaban assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh